kulankan ayaa waxa uu ahaa mid loogu soo horjeedo go'aankii ay shalay gaareen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabeelle. Haweeney odayaal kulanka ka soo qayb galay ayaa sheegay inaysan waafaqsaneyn sharciga Hirshabeelle go'aanka ay gaareen xildhibaanada baarlamaanka qaar ka tirsan. Waxa ka dhacday guddoonkii Hirshabeelle oo si nacasnimo ah oo caadi xumo oo heshiisnimo ah loola shaqeeyay, hadda uu dambi galay waa laga qaadi karaa, waa bashar. Laakiin koor maa loo dhammayn iyo dabandaamiyo iyo musuqmaasuq ayaa ka dhacay, waana ka qayroonay. Intaas baan kusoo banaan baxnay madaxweynaha Hirshabeelle masar cusub leh, haddaw jiifana waa libaax, haddaw soo jeedana waa libaax. Maxay yeelay mas-uuliyiintii golahooda isugu tabaday, waxaan soo kiciyay xoogaa xamaasad sale ka dhacday Jowhar oo aana u fadhinaan sugaynin ma ahayn inaan wax isku darsanno. Ayaan Jowhar ahayd hiraan Jowhar, waxaan ku ballannay inaan shirkadan wax isku darsannay, ma ahayn anaa Victoria. Haddii aan wax isku darsanno aydan moodi waayaan reer Jowhar, hiraan laba gobol ibar waayo lama fadhiisan doono. Waxaa noqday roon inaan shirkaana ayna kala furin la yaqaano oo sharci ah. Guddoonkii baarlamaanka waa maqnaayey annagu ma rabno labada gobol la kala geliyo cadiifad, anigoo ku hadlaya odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan. Waxaanu leenahay sharciga waafajiya waxaa samaynaysaan, waxaa xali ka soo yeeraya meeshaa fiican ma ahayn. Waan dareemi karnaa sharcigana waa naqaanaa oo Hirshabeelle waa laga dhahay waxa meesha ku jira, isdhexriixa iyo waxa meesha lagu hayo ha laga daayo. Yaanan dadka la warsaydii fadqaranaya dhibaato, maamulka Hirshabeelle waa cadbun. Waxaanu leenahay dadka dhibka wado ha ka daayaano. Guddoonkii baarlamaanka waa maqnaa, waxay noo sheegeen inay meesha ka maqan yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshan waxaa isugu nimid fal dambiyeed ka dhacay Jowhar, faragelin hoogan duume nagu haysta meeshaas. Dhibaatadii shalay meeshaas ka dhacay inama qabato maalika meyhin kama ahaan doonno annaga meeshaas shalay markaan tagaynay. Jowhar ayadaa noo baahan, annagu uma baahnayn, waa is afacnaa. Gobolkii Hiiraan waa la yaqaanaa. Annaga meeshaas Soomaali wanaag isjecayl aan u tagnay ma noqon, sidaa shalay ku tagnay ma noqon. Cabdinuur Cusmaan Aadan Caris, African Cable TV, Beledweyne.